gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani saleebaan ducaale xaaji cismaan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ka daran celiyey se uu arko ku-xigeenka gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu dhowaan u magacaabay gudoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro. Xilkan lay magacaabay marka hore gudoomiyaha hoggaanka xisbiga oon ku hambalyeynayaa, si fiican baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ahay deni qof waajibaadkiisa xisbi gudanaya oo ka soo baxaya. Geesta kale saleebaan ducaale waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey hoggaankii booskan isaga ugu horreeyey. Waxaanu yidhi ninkii hore dee halkan joogay wuxuu ahaa nin fadhiida oo aan shaqaynayn, aan xisbiga ku xidhnayn, oo aan shaqadiisa qabsanayn, oo moodo inuu xisbiga waa magaranaas aanu shaqada xisbigaba aanu fahamsanayn, oo fadhiida alxamdulilah anagu fadhiidkaa noqomayno ummadayada iyo taageerayaasheeda ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer miyi waanu kasbanana. Annagoo kasbanana xisbi ahaan waxa xaq ay nagu leeyihiin, waxa xaq ugu leenahay oo si fiican uga ololeyna ilaa iyo islaanta reer miyiga ee adhiga la joogta ayaan doonaa inaan kasbanno si aanu u samayno isbeddel muuqda oo waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaas aan uga madaldhalinno ayaanu kasbanaynaa qof kasta oo shaqsiya, dhallinyarada, aqoonyahanada, dadka odayaasha, guurtida, cid allaale, ciddii magaranaysaa xisbiga ah iyo ciddii aanu soo dhoweynayno intaba waan kasbanaynaa. Gudoomiye ku-xigeenkan labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa booskiisani uu bannaanaa muddo haatan ku siman hal sano. Cabdiraxmaan Cali Dawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.